tartamaha la yiraahdo Nuur Cali Ismaaciil ila soo dhaweeya. Nuur Cali Ismaaciil ila soo dhaweeya. Nuurow, soo dhawow marka hore. Waan dhawaay. Marka xiga saddex weydiimood baan ku weydiinayaa inaad iga warcelisaan doonayaa. Waxa weeye, marka koowaad magacaaga saddexan inaad noo sheegto, marka labaad jaadka ama nooca ama badda uu ku saabsan tahay maansadaada inaad noo sheegto, marka saddexaadna mawduuca aad ka hadlayso. Aad baad u mahadsantahay kasoo. Magacaygu marka hore waa Nuur Cali Ismaaciil. Mawduucaan ka tartamayana waxa weeye horumarka nasiibka ugu soo saaray qaafiyada haddana u gudbana waxa weeye sac. Balse haatee waxaan doonaynaa cabaar ka yar cudur taarto kolley too dhalinyaradii iigu horreysay way ku luuqaynaysay anigu luuq gaar aan samaystay ma jirto, sidaa daraaddeedna ma doonayo qof luuqu samaystay inaan raad qaado totaliba. Gabaygu waa gaaban yahay, gabayguna micnihiisu maaha inuu dheeraado oo horaa u yidhaahdan Carab Yuusuf Axmed. Miisan haddaan hadal lahayn waa micnahaan. Waxaan ku qayaxaa oo keliya micnaha uu ka hadlayo iyo qodobkiisa meeshuu marayo, laakiin inaan dheereeyo waxa igu maaha. Laakiin kanaan ku tartamayo ma dheera, waa kaa foofanayaameesheeda. Inaan tafaasiil ka bixiyo ayaan jeelahay, kulleyto inaan iska mariyo markiiba aan ku degdego maaha. Gabayga qodobadiisa ayaan doonayaa hormaro. Wuxuu ka hadlayaa ugu horeyn baadan qodobka u horeeya, aan idin fasilo inaan anigu Nuur ahaan haba yaraatee ka gabyin, horeyba uga gabyin qodobka horumarka uu yahay markii u horreysay aan ka gabyo qodobka horumarka. Horumarku waxa uu yahay halkan isaga sheegi maynay, imika waa waxa keliya ee bulshada heshaana ay ku horumarto mid weynaada ay kaga hadha adduunka. Mar labaadka wuxuu ka hadlayaa in caalamkii naga tegaada inu nahay Soomaali, waxa keliya inooga tegayna reebtee, taas sababtana ay tahay waxa loo yaqaano qabyaaladda. Ummadda bini aadanka ee ku dhaqan America, North America, Europe, Australia iyo Aasiyana ay yihiin dad sagaal birood sideena ku dhasha, weliban aynu qaar badan inagu dhaanno waa inahay dad diinta Islaamka haysta. Gabagabadiiyo gunta kolleyto sheeko wariba waxbay leedahay. Waxaan doonayaa sheeko yar idin ka dhaco beriba waxaa jirtay baa layidhi nin odaya. Nuurow, waa inaad garsoor ku hoggaansantaa sheekada jooji. Aad baad umahadsantihiin. Wuxuu yihi gabaygu, anigu ma odhaanay, wuxuu yihi gabaygu, suugaantii sabaanada ma tihin saafiga ahaydi, dhallinyarada sooca murtida kuma sabaarayni, sancadaaliya isabi dhammaan layma sacabayni, sanadadanba maan sabura seexashaan galay, xidigaha siraatiya kuwaa samada aadaya, saldhigyaasha meeraha intaas sahanka geynaya, ee xukuumaha gantaaliya nuqraad samaynaya, ee daroonada sursuray salag waxnaafeeya, saxaafaddu sisito subaxa toostaanba, Aljaziira saxaysa intaas sinan sheegayo, goorta indhaha saaray bay isleeshay ruuxdaydu, wixii isla koojiya intaad qabiil sabooreyso, Soomaaliya uga wadoosare ayuu gaadhay, uu halku saaka maraya ka salaa waana sii socon. Aadamaha sidiina alla saacid kuma oran, diintiina suubanna sareel buu ka yahay, sadka hooyadiisi taa waa sagaal biloodun, siigada ka kacay bil sugu meyna Faranjiya, odaygii sifaafada tusheesan ka dareer qaatay, ee sareeood weyn yarad ku saadeesh, marka saban hanuunana cunuga laba ku soo hayay, ka soo biyay tacliinta saxarada intuu dhigay, waa tuu ka sii jeesaha qabow haleele, suuradaha qur-aanka ee ku dambeeyay samaysiya, kulley afeeftaa hore ee qoyska aan soo qaatay uu iga diiday garsooruhu, laakiin dudubkaa ku dhiqi doontaa man filayaa. Gabaygu sidaan ka afeeftay ma badnaa, intaas ayaan ku soo koorayaa. Waxaan kale oo ugu dambeyntii halkan ka sheegayaa, jaamac kibla cilmihii waxa uu sheegay in ay dhalinyaradu markaa ka timaado maanta maruu hadlay, wuxuu yidhi dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay keliya, loo baahan yahay adero keliya iyo xiliyaba waa la nimitan, waana kuwaan ku dhalanay maaha kuwaan soo iibsanay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay booda ha guleysto, booda ha guleysto, booda ha guleysto, booda ha guleysto, booda ha guleysto. Farmashada waa Muqadis.